madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira socdaalkii uu ku joogay magaalada Xeebada Berbere xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqo ku tagay masrada dekedda Berbera oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo waaweyn oo mafac ugu fadhiya bulshada ku dhaqan Soomaaliland iyo gaar ahaan ba umada ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika. Mareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi ayaa ka waramay mashaariicda ka hirgalay dekedda Berbera iyo qorshaha waxyaabaha ay liishaan ka saarayso. Insha Allahu marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dhererkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha Allahu maalintan furanayna waxaa ku soo beegmaya markab uu dhererkiisu ka weeyahay 360 mitir oo insha Allahu oo noqonaya kii ugu horeeyay ee weynaa ee ka shaqeeyaan weeshashkani. Barxadda terminaalku waxa weeye 330,000 oo mitir square. Anagoo ka duulina mudane madaxweyne siyaasadaadii alxamdulilaahi rabbil caalamiin inay maanta soo gabagabado oo muddo gaaban oo 6 cishi uu ka hadhay maalintaad xadhig ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xoogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gabagabo deked ahaan marka la eego dhinaca mariiniska iyo dhinaca operationka labaduba way isu dheelitiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin bilot boodkii, marka waa guul Soomaaliland gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyay dowladda soo taga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliland ka maalgelisay mashaariic waaweyn oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku dhaqan mandaqadan. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa nimcooyin badan na siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirriday inay maalgeliyaan Soomaaliland oo cadowgeeda badanee in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa jimcihii qurumaha ka dhaxaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta xabar maamulayay, maxaad u maalgelinaysaan Berbera? Waxay Ilaahay mahadiyaa maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebagaban yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa xamar tirada hayay ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalka ku ka badan galay, horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimanka ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa alle geliyo waxa weeye waa horumar Soomaaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Soomaaliland gaadhayna waa mid caalamkao dhan u dana. Waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha. Waa aad dekedd Soomaaliland leedahay, ay walaalo yihiin laba dowlad, hala kala ahaado saddex dowlad, hala kala ahaado, laakiin ah mid dowlad dala ka xigta dekedaha kale oo dhan, oona turjumaan uga baahanay, oona ka baqanay, oo ay say doonaan u adeegsan karaan. Waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ilaa Afrika gudaheeda. Marka waxaan kala saarayaa shacabiga Soomaali meeluu ku nool yahayba inay tahay dekeddoodii ay ka adeegsan karaan oo tuwalba ka xigta oo tuwalba uga dhow. Waxaan u sheegayaa dadka talada haye maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashan kari waayey tana la dagaalamaya inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayay Geeska Afrika ee Soomaaliya. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shirkadda DP World oo maalgelisay masrada Berbera ku tilmaamay guul soo hoyatay Soomaaliland, isla markaana uga mahad celiyay dadaallada wax ku oolka ah ee la taaban karo ee shirkaddaas ay ku tallaabsatay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan, ninkan muxuu ahaayeen DP World u jooga sida dhaqsaha leh ee waqtigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ee ay fuliyeen. Aad iyo aad baan raalli uga nahay kambaniga DP World sida iyo waqtiga ugu shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay shacabka Soomaaliland. Waxaa la gudboon maanta oo Soomaaliland meel walba farinteeda gaarsiinaya. Horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya, if yaa akhridsaba qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool.
مركب واحد لا هي وين النقطة ضد البحر ومد إلى هاي بن آدم وين بن آدم ورانا شقيسة كرسة مركز من هرو هرمر جار كنا شغاله ده كده واحد لا هي سوى عم باوش شقيسين فرس ما يقانا ذا يكو كلكش غيابه سيكور يد ذلكينه وهل جن كأنتي إنك جرى رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيش كقرقة جمهورية الصومالي الآن مقال حبيب دبربراء.